مالين وناكسن دمانتي بكسو دوايدة برنامج كينا الدقيقة لها وررتا بشا أغوستو واشان سنتك اللبادة كون لباتان يسدح دا ساعدونا واللبادي دهور نمو أو قوة قدو بدان ادين ها يومان تاوحا كاميدا باورتي كوحا يرنا ديغان ندى قلمدو أو علماء ديغان كو هدى اي قلبيين لغانا كحيي ميليه اي كوحا يرنا ين على لحي سليتاي أريتاس هلغا دايو ولكن يجب ان يكون هناك اجر او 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 ان wadamada galbeedka afrika waxay wadaan qorshe ay ku galayaan oo waliba si ciidan ah gudaha loogu galayo dalka niger oo afganbi uu ka dhacay khilaafka doorashooyinka puntland iyo dabcan hubinteeni suugaanta aan ku bilaawe gawaari dhor ah oo ku xayirnaa deegaanka ku yaala galmudug ayaa hadda culimada deegaanadaasi ay ka shaqeeyeen in la galbiyo rafaad ayaa dadkan ka muuqday oo baawro aad u tir badan ayaa darawaliintii iyo dadkii saarnaaba ay muddo ku xayirnaayeen meelo go'doon ah halanahay dadka madaxda ay tahay masuuliyiinta arintaas halaga daayo saafirka iyo dadka wadada marahaya halaga daayo isbaaro sadu sana soo wadnay maanta maamul leenahayna in baawur habeen iyo maalin meesha taagnaado ka dhawnaado cabeen u tahay halana maamulka madaxweyne yahay هدو قبل يهي هدو حل لبان يهي هدو قدال يهي أرنتاس لاميقا باورتا كنتاقا الإسلام ويهي مسلمينتو ووالالو مؤمنكو غفر الوحيو يهي كالبن ياري مسلمينتو تكون حريستان وحير النبي صلى الله عليه وسلم وحال غفو كرتو هدي حيمن تنبدا آي لحوصته انتكا والحوصان إسا حالينا مركا إن شاء الله إن أرنتاس إن باور مسافر ماشى الوايستو إن العجائز قاضي كريم السارو إن ماشى الوحق بيو واحد بوي أمرها نكون في عنا إسلامنا نكون في عنا دجانها نكون في عنا وحلينا أرين تاسي سد دجا حلو بتشوابو يا أنا لما قلنا مال ما من كتشرو أو من كتشرتو بعدين مساكين الوايز سنة هي واحد ما هن هاتنا قبل كشبي الله beelahi wada dhashay ee muddo isku laayay deegaanka ku yaala gobolka shabeellada dhexe ayaa dhowrki maalmood ee u dambeeyay loo fadhiyay in la heshiisiyo waxna laga qabto dhigan daadanaya ee dadka ehelka isku laynayaan hadaba xagee la maraya qaabkeese loo wajahay dib u heshiisintan beelahan isdilayay muddo dheer anagu aadan u nasiib badanahay waxaan nimid ayado istilki la joojiyay ayadoo sidana loo sheegay la heshiyay ayadoo isla qadeynayo la isla fariyo marka si ilaahay noo aqbalo waxa dhalin laho oo kurtuma bixana waa gaarkeere in la heshiiyo horta run ma tahay anaa odayaashaan ku jiraa hadday runtaa kulligii gacanta kor u taago inay heshiiseen hadday runta qof kasta gacantiis kor u taago haddii in la heshiiyo ay runta waay walaa xaadhiba qabiiladan u wada qabiiladii diridan u wada heshiis qabiiladii dereray hadday heshiiyeen inaad heshiiseen hadday runta gacantiina kor u qaada wixii dhamana waa dhammaayaan hadbe qalbiga inallaha laa yandur ilaa quluubikum inallaha laa yandur ilaa ajsaamikum walaakin yandur ilaa quluubikum ilaahay ma fiiriyaa la yidhi muuqaalka ma fiiriyo qalbiga u fiiriya waa beytkiisu waxa waaye qofka muuminka qalbigiisu waaye u dha أمرك إلى أين السي وحكم إذا وحن سوك المين إن نقدان تقوى وتعاونوا على البر والتقوى إلى عبد سيديس يا سمفل يا ونق إن سوك المين وحن قال الرأي ولا تعاونوا على الإثم والعدوان لا يريد دمبي يا خلدات إن سوك المين وانا قال الرأي وهجاك بشي زكذا أي دتك كوا جبتي أيال الغجرة شباب زكب بدن أي قاتان إنكستو صنعت كلا صورنا في الشيء غيو وعي جلين يدد فرب بدن إنا يديدين زكذي شبابك اللي سينيي ديغانك قلعت
saraakiisha joogta ayaa dadka shacabka ugu baaqaya inaanan shabaab wax zakaa la siinin. Waxaan rabaa fariin shacabka Soomaaliyeed inaan halkan u mariyo. Taasoo ah saad ogtihiin ayaantan cadowgii waxay bilaaween in ay dadka baaddii ay hore u caadeysteen inay ka qaadaan inay mar kale ka qaadaan inay taleefanno u soo wacaan oo ay dhahaan ayagii dadaysi soo muuji waayeen ay taleefanno ay dadkii uga soo hanjabaani marayaan sidaa darteed waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka reer Galcad iyo hareeraheeda in aan u sheego in ay ka fogaadaan argagixisada in aysa la macaamilin in aysa siinin baadan ay xoogga u wadiisanayaan in ay ka fogaadaan goobaha cadowgu ku sugan yahay waa bartilmaameysaneenna waa raacdeysaneenna ma rabna shacabkeenna Soomaaliyeed oo dhiiggeenna u daadineyna inay wax gaaraan inaan wax u tarna maahe. Wahagaag, aan Galcad ka tagno garowe aadno khilaafka ku saabsan doorashooyinka Puntland ee la qorsheynayo sanadka soo socda bishiisa koowaad inay dhacaan ayaa weli la isku hayaa. Reeraha garowe degan kuwa ka mid ah ayaa siciidan iyo dowladda ku eedeeyey xasaradda iyo colaadii taagnayd maalmahanba. Waxa weeye iyada oo la og yahay khilaaf inuu jiro oo la isku hayo dastuurka furitaankiisii oo ciidamo isdul joogaan oo xabaddu ay qoriga yari isgaaro ama isku dhowya afgalis ay isu joogaan baa baarlamaanku wuxuu u bareeray qodobadii murkanka taagnaa inuu intuu soo hormariyo cod u qaado. Arintaas waxa weeye mas-uuliyaddaas meesha ka dhacday number 1 waxa iska yeeshay baarlamaanka iyo guddoonka iyo cidii ku takrifashay hawshaas oo talaabada qaaday yahay oo la rabo go'aamo in la soo saaro cidda ay khusaysaa qolo walba inay dhinac ka akhrido. Waxaan jecel lahay hal dhinac in laga wada akhriyo maxaa yeelay wax badan baa la rogrogay arrinta hadda meesha qoraalka ah la soo saaray iyo bayaankana dan baa la mooday taa waxaan rabaa dhinaca mucaaradka inay mas-uuliyad qaataan mas-uuliyadoodana taxamulaan hadda ka bacdina dhibaatadii dhacday mid lamidhii ayaan ka dhicin dhinacooda. Wahagaag, daqiiqadihii wararka baahinteenii duhurnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Xubinteenii suugaanta ayaa soo socota balse haatan qodobkeenii caalamiga aan aadno. Dalka Niger Afgembi baa ka dhacay. Lama soo dhaweynin. Wadamada galbeedka Afrika ayaa hadda wada qorshe dagaal iyo ciidan ay ku gelinayaan dalkaasi si wax looga qabto nimanka dalka Afgembiyey. Waatan Shamis Xaaji Xasan Haaruun oo faafaynta warkaasi noo haysa. Madaxda difaaca sare uu qaabilsan wadamada galbeedka Afrika ayaa waxay wadaan qorshayaal ku aadan sidii Niger looga saari lahaa hogaamiyaha Afgembiga. Waxa ay sameeyeen qorshayaal ku aadan suurtagalnimada habka military iyo tallaabooyinka ku haboon ee ay ku geli lahaayeen dalka Niger ee dariska dhow la ah dalka Nigeria. Ururka ECOWAS ayaa door weyn ka qaadanaya sidii arrintan loo hirgelin lahaa kadib kulamo isdaba joog ah oo ay wada yeesheen madaxda dalalka galbeedka Afrika kaasoo ka dhacay dalka Nigeria. Inkasta oo aan la shaacin goorta la qaadi doono tallaabada ugu horreysa ee Afgembiga lagu soo afjarayo, balse guddoomiyaha ECOWAS ee arrimaha siyaasadda, nabadda iyo amniga ayaa sheegay jimcihii in go'aanka ay qaadan doonaan madaxda dowlad goboleedyada isla markaasina la fulin doono walow uusan carabaabin waqtiga rasmiga ah. Dalka Niger ayaa hadda waxaa gacanta ku haya hogaamiye Afgembi ku qabsaday toddobaadyo ka hor iyo sidoo kale ciidamo dacad u ah isaga. Waxa uu ugu baaqaynaa shacabka reer Niger inay u diyaar garoobaan dagaal uu sheegay inay ku badbaadinayaan waxa uu ugu yeedhay amniga qaranka iyo wadaniyadda dalkooda haddii ay dhacdo in ciidamo ka yimaada dariskooda Niger ay ku suxad gudbaan xadkooda. Maasari Shamis, haatanna
مرحبا وحكو بلامان ايا قبل دعي هاوينكو قميري قوحي سوادا قاري قعما مران لباح سوغل قلن قلو نبي اللاوي قرقرير كواحيها اسقلي ورحمة دقا حسن قرب لئيدا دواق قيس الآن عدي بسو قارين مسقلولا قود يا عباس قورحن مران ايا قد عرف شوغا او سوغل قلن قيلن يبودو قماهريكتا قوفيا ضبنان ميل قل قلميسن قورع مرينتا روحان قفقلين كبيركا قاشاما قر دخرده ميسنا قرب اوغ اوهوست اللي قليي داع قرعان ميد قرلي ايا ميداي قاشا دباتشوكتو ميد قردران ميد لقرفشي ايا كيوران كقارسيي قوبابين دول وادا قمأي او عل وادا قيغي قلوفيادا عولادها اسقلي ليقا قبلي برنامج كني دقيقة ده وركين تاهي نوتشوكو بلان كنوا عاوز يدد في دمو هدول اللي هو دلوا قرابه انت قارسه نبتقليو